maxkamadda gobolka banaadir qaybta ciqaabta laanta tashiga maanta oo ay taariikhdu tahay 6/3/2024 maxkamadda gobolka banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 420 fakhridiisa 3aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 407/2024 kaasoo eedaysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud ina Bilsan Xirsi Cusmaan 24 jir ah ku dhasha xamar degan Dharkeenley kuna xiran xarunta dembi baarista CID kuna eedaysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 fakhradiisa 1aad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 404 fakhradiisa 1aad oo lala akhriyo qodobka 39 fakhradiisa 1aad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lana xiray 5/2/2024 maxkamadda gobolka banaadir markay aragtay in eedaysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor cadeeyay in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas markay aragtay in eedaysan uu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya arrintaasna uu ka xanaaqay markay aragtay in eedaysan uu sheegay in asiga oo cariisan uu ku dhahay alaabteyda ayaan gumanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa markay aragtay in eedaysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib taas oo caddaynaysa in eedaysanuhu qorsheeyay samaynta faldimbiyeedka markay aragtay in eedaysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaaleen uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajeer taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday sida uu ku dooday eedaysanuhu markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedaysanuhu heeda xilli dambe markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan ayna suurtagal ahayn in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata markay aragtay in eedaysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahday oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso taasnu ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay xukunka maxkamadda gobolka banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 84 fakhridiisa 1aad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 407 fakhridiisa 3aad ee dastuurka ku meelgaarka waxay eedaysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldimbiyeedka ku xusan qodobka 404 fakhridiisa 1aad oo lala akhriyo qodobka 39 fakhridiisa 1aad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay eedaysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 404 lala akhriyo qodobka 39 fakhradiisa 1aad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay dimbiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan kacfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay xukunka waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 6/3/2024 wabillahi tawfiiq Manara Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kirileshwa iyo Sikomo. Dhisma kastaa waxa uu leeyahay goobaha cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin
laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ama shan qol iyo fadhi. Guri kasta waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turka. Dhisme kasta waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhisme kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan, oo qaybta hoose oo dhulka. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 300% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarna ma jiro. Menara Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.